guddidii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay dib u soo celinta qayb ka mid ah hantida dawladda oo hore gacanta ugu jirtay ganacsato kala duwan oo ka kooban wasiirada wasaaradaha maaliyadda ganacsiga maareeyaha hay'adda dowlista xisaabiyaha guud ee qaranka iyo hanti dhowraha guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa waxay ka warbixiyeen halka ay marayso hawsha loo igmaday waa guddigii madaxweynuhu uu igmaday in ay wareejiyaan hantida qaranka ee ay ka mid tahay haamaha barbara hawsha guddigu way dhex gashay ciddii khusaysay waa baa mashtarigii hore loogu wareejiyeena waa loo yeedhay hawshaana aad baan uga wada hadalay waa dadkii qaranka waa dadkii moogtahay cashuur bixiyaashii waddanka waa baa mashtarigii si fiican oo sharaf leh ayaan wada hadalay waan isku afkaranay haddii alla yidhaahdo si degdegana waa loola wareegi doonaa haamaha waxaan halkan si waafi ah oo cad aan ku caddaynaynaa in mas-uuliyaddii maamuladii gacan ku hayntii weli ay hayaan shirkadda hore gacanta ugu haysay haamaha shidaalka ee berbera ee loo yaqaano b o g berbera oil group kuwaasu ku dhowaad ka kooban 11 shirkadood tiro saamiley aho 10 korka u dhaaftayna ay wadaagaan dowladdu waxay joogtaa oo la gaaray xilligii dowladdu iyadu ay soo gadan lahayd shidaal isla markaana haamaha aan ku shuban lahayn kaas oo aanu doonayno in adeeg hufan nadiif ah isla markaana bulshada Soomaaliland ee kala duwan iyo bulshooyinka Soomaaliland ee kala duwan u noqda toraale inaanu keenno xariir Maxamed Koosaar Star TV magaalada Hargeysa.